بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيق وعند السيد حسين وحن بركة حرون دبا في مقال هذا مقضي الشو وحن صوب الأمني برامج جيني هاي بيزيك كويك بوكس انتربرايز سولوشن فرشن كي سنوي هاي 18.0 عشر كهوري وحن صوب سميني كمبني مقعيس وي هاي بافو هوتيل وانا كمبني بروفايل كي سهربني انا مكو شقينو هذا اي وحيكة دمبايو عشركان maanta waxaan hadlaynaa hadii aan u baahano in aan campaign-igii aan soo abuurnay oo warbixinta kala duwanaa aan soo gelinay aan rabno inaan wax ka beddel aan ku sameeyno sida address-ka taleefanka meesha ay degan yihiin hadii email-ka xataa isbeddel uu ku maado qaabkii aan u beddeli lahayn ayaan rabnaa maanta shirkeena in aan ku aragno waxaan imaaneynaa mani ugu loo yaqaano campaign kadibna waxaan u sii gudbayaa my campaign markii aan gojiyo waxa soo baxayo daqada loo yaqaan my campaign inta waxa ku yaal campaign-ga hadda aan taaganahay no foreign information kiisa ama warbixintiisa sida campaign-ga magaciisa address-kiisa magaalada wadanka taleefanka email-ada iyo website-yada meesha waan ku qori doonaa hadii la yiraahdo hadii shirkadda ay leedahay fax email iyo website dhinaca kale hadii aad fiirisid waxa kugu yaalo product information wax loo yaqaan ama programka isticmaalayna warbixintiisa programka magaciisa iyo waliba firshinkiisa iyo licensekiisa iyo productiga iyo inta qof oo isticmaali karta in iyo activate gareysan yahay iyo inuusan wali activate gareysanayn hadduusan activate gareysanayn waxa laga yaabaa muddo yar oo kooban oo aan ka badneyn 12 inay ku siiyaan wax ka yar kadibna uu programkiisa xiro marka waxa la rabaa programkiina mar walba ba activate gareysan yahay hadaba si aan information kan wax ka bedel ugu sameeyo oo horey aan u soo abuurnay programkan markii aan campaign-kan cusub ku abuureynay aan soo galgelinay aan soo buuxinay ayaan waxaan imaaneynaa qaybta sare ee xagga midig meesha waxa ku yaalo qalin yar ama qalin risaas waxa uu eeg waxay noqonaysaa marka editka ayuu noqonayaa muuskayga dhinaca bidixda ayaa hal mar gujinaya sitas waxaan u maaneeyaa meeshii aan wax ka beddel ugu sameyn lahay waxa ugu horreeya waxyaalaha wax ka beddeli kartid campaign-ka magaciisa oo haddii shirkadda magaca ay iska beddesho waxay noqonaysaa marka inaan magaca aan beddelno sidaas si la midana legal info-gaana waa inaa beddeshaa macnaha hal dhinac keliya kama beddeli kartid contact info-ga markii aad ka beddeshid magaca legal information-kana waa inaa maada sidaas si la midana magaca ka beddeshaa qaybtan kale address-ka ayaa ku yaal internet address-ka ayaa ku yaalo wadankii magaaladii zip code-kii waxa u maleysaa marka in uu dhinacna kasoo qabanayo wadanka markii la fiirina other dhinaca kalena wuxuu kasoo qabanayaa US maybe kana other aan ka dhigno hadaba dhinaca ka beddeshid dabcan waxay noqonaysaa marka in aad information-kii wax ka bedelaa ku sameynaysid tusaale ahaan annaga waxaan rabnaa in aan kusoo darno fax number hadii uu jiro maybe numberkaas ayaan kusoo darinaa sidoo kale waxaan rabnaa email inaan kusoo darno bafaschool@gmail.com kadibna waxaan rabnaa website inaan ku darno waa hadii website uu jiro bafo.com waa hadii uu jiro website-ka intaas markii aad buuxisid amba waxaa kusoo dartid amba wixii hore u jiray wax ka bedelaa ku sameysid oo hawshaada aad ka dhamaysatid waxaa hal mar gujinaysaa okeydaas ayaa taabanaysaa automatikal waxaad dareemaysaa marka isbeddel badan inuu imaaday fax ayaan kusoo darnay sidoo kalena email oo kusoo darnay sidoo kalena website ayaan kusoo darnay magaca hadii aad rabtid waa bedeli kartaa address-kana waa bedeli kartaa laakiin waa inaad labada dhinaca ka bedeshaa contact name iyo address-ka iyo legal name iyo address-ka waa inaad ku bedeshaa horena waa kuu sheegay waxay noqonaysaa in aad qaybtan contacts-ka magaca kasoo bedeshid legal-kana magaca inaad ka bedeshid ayuu u baahan yahay content information-ka waa magaca sida caadiga ah lagula soo xiriirayo legal-kan wuxuu noqonayaa waa magaca markii aad diiwaangelinaysay oo dowladda xarunta hoose ee dowladda hoose aad ka diiwaangelinaysay lagu soo fasaxay ama wasaaradda maaliyadda ee lagu soo fasaxayay in aad campaign-gan aad bilaawdid oo aad ku shaqaysatid magaca kusoo diiwaangelisa ayay noqonaysaa marka inta badan hal magaca iska noqdaan magaca shirkadda lagula xiriirayo iyo weliba magaca lagu diiwaangeliyay inta badan hal magac ay noqdaan way adag tahay in labo magac laga kala dhigo labo magac la kala isticmaalo marka that's why marka oo labada dhinacba u buuxinayo markii aad campaign-ga cusub aad soo abuureysid oo business name-ka aad soo gelinaysid markii ugu horeysa oo aad sameynaysid campaign-ga profile-kiisa oo programkan gudihiisa aad isticmaalaysid
waxaan kadhan markaa dhamaysatid waa iska xiraysaa, kadibna waxaan ka xirayaa daaqadaas, waxaan kusoo laabanaynaa wax loo yaqaano homepagekii oo marka hore aan ka bilaabnay. Maanta insha allahu taala casharkeena intaas ayaan ku hakinaynaa, cashra soo socda ayaa meesha kasii wadi doonaa hadii la iraado. Subxanaka allahumma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.